aan isleeyahay xilkasnimada iyo mas'uuliyadda iyo dawladnimada ku dheehan tahay ee doktor xasan sheekh maxamuud madaxweynaha umadda soomaaliyeed uu ku wado sidii dalkeenna uu difaaci lahaa gardarrada qaawan ee runtii aan geed loogu soo gubanay dowladda Itoobiya waddo waxaana soo dhaweynayaa shirkii iga go'aanadii ka soo baxay ee madaxweynaheenna waxaan leenahay mudan madaxweyne ee waxaan marqaati ka nahay haddii aan lahay umadda soomaaliyeed ama baarlamaanka ama qof kasta oo maanta wax garanaya ama wadaleed ku jirto waxaan aad iyo aad raalli ugu nahay sida sharafta leh qaymaha badan midnimada soomaaliyeed aad u ilaalinaysa waxaan leenahay Itoobiya runtii weligeedna saasayn ahaan jirtay wayn waxay jeclaa dhulkeenna soomaaliya nooc kasta inay kusoo xadgudubto labadii dagaal hor loo dhexmarina lixdan iyo afartii iyo toddobaatan iyo toddobadiina way taqaanaa wixii meeshaas ka qabsaday gardarhaalena liban ma leh soomaaliyana soomaaliya leh waa hadal xaqiiqa ah waxaan kaloo aad u taageerayaa qaraarkii go-aankii ka soo baxay jaamacadda carabta ee ahaa in ay midnimada soomaaliyeed ay muqadas tahay runtiina qofka daaqsoridda arkaya guriga haduu daaqad ka soo galo dhibkeeday leedahay annaga waxaan soo dhaweynaynaa garab taagannahay go'aamadii ka soo baxay igad iyo kii ka soo baxay jaamacadda carabta mudane madaxweyne waajibkaagii qaranka soomaaliyeed kaa saarnay ayaad gudanaysaa raalliyaan ka nahay waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel walbood joogtaan raas caseer ila raas kamboni inta u dhexaysa waa inaad caddaysaan mowqofka madaxweyne xasan sheekh maxamuud baarlamaanka uu ka jeediyey golaha wasiirada ka soo baxay qaraarkii baarlamaanka inaad caddaysaan inaad raalli ka tihiin dalka soomaaliyeed sida loo difaacayo loona ilaalinayo inay muqadas tahay madaxweynahana waddadii saxdeed uu ku taagan yahay waxaa kaloo aad hay-adda duulista hawadana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin waxaad ka celiseen diyaaradaha hawada soomaaliya waa aad iyo aadaan idinkugu taageeranaa aad iyo aadaan usoo dhoweynaynaa waa go'aan runtii wanaag iyo sharaf iyo mudan geesinimo leh waxaan leeyahay dalka soomaaliya hawadiisa baddiisa iyo berigiisaba lama taabtaan waay waa muqadis cid aanan raalli ka ahayna ma soo mari karta hawada cidaan raalli ka ahayna ma soo geli karta dhulka cidaan raalli ka ahayna baddeena ma tiri karta waxaan leenahay baddaas intaas la eg ilaahaa na siiyey dabnimo iyaan ku difaacalal waa leenahay ilaahayna waan ku xidhannahay oo dalkaayna annaga dad laba dulmi hayna Itoobiya iyadoo soo jeedtay maalintay rayool isa abiy axmed isagaa siyaasad xun haysataa dalkiisiyaa kala cararay dadkiisiyaa kala gudbay dadkiisii wada laayay marka wuxuu rabaa inuu annaga lagula soo galgasho waxaan leenahay soomaalidu waxay tiraa doofaarka dhoobaduu ku raftaa geedahan waa ku sariibiyaa annaga laguma sariibin kartid dhoobada adaa ku rafatay adayna kuu taala wabilahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanin muddo bila ugu shubo ii dahabkaaga kood nambarka 1-1-4 Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.